si loo qiimeeyo xaaladda bani aadannimo iyo saameynta fatahaadobiga shabeelle uu ka geystay degmada afgooye gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelle hoos ay weheliyaan gudoomiyaha degmada afgooye ahna duqa magaalada ku xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga ayaa maanta kormeer qiimeyn ah ku tagay xaafadaha iyo wadooyinka saameynta ku yeelatay fatahaadobiga shabeelle qaar ka mid ah masaajidda goobaha waxbarashada iyo xaafadaha degmada afgooye ayaa looga qaxay fatahaadda uu sameeyey wabiga shabeelle iyadoona mas-uuliyiintu ay kormeereen iskuullada iyo wadooyinka uu jaray biyaha wabiga shabeelle ugu horreyn gudoomiyaha maamulka degmada afgooye ahna duqa magaalada suldaan cabdulaahi maxamed cusmaan hiraabe ayaa gudoomiyaha gobolka shabeelle hoose faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee bani aadannimo iyo saameynta fatahaadda wabiga shabeelle uu ka geystay degmada afgooye maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad oo ah fatahaad wabigii nagu soo fatahay wabigii markuu fatahay wuxuu saameyn u geystay goobihii waxbarashada iskuulaadkii masaajidadii dadkii deegnaa hareeraha webiga oo awalba iska taag darnaa waxaa sharaf iyo aan aada ugu faraxsannahay inaad maanta degmada afgooye noo imaaday nala dareen tahay biyaha ku dhex jirtid sharaf iyo karaame noo tahay indhahaga aad ku aragtid gudoomiye dadkan oo webiga afkiisa degnaa awalba waxay la daala dhacayeen fatahaadihii hore ililiino haddana waxaa sameeyey biyabixii webiga soo fatahay gudoomiye dadkan waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah dadkan ma haystaan hoy cunno ma haystaan waxaa kaloo sayid maalmahan kaneeco iyo shuwanbiyood marka maadaama ilaah maadi oo maadaama maantana soo booqatay waxaan rajeynaynaa inaa amar bixin doonto hay-adda sodmana way nala joogtaa iyadoo uga faa'iideysanayno iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala degmada afgooye iyo nawaaxigeeda waxaan rajeynayaa si deg deg a inay kusoo gali doonaan baahideena iyo cabashadeenana si deg deg a ugu jawaabi doonaan insha allah waxaan rajeynaynaa amarkaaga iyo imaantankaaga inuu wax weyn ka bedeli doonto insha allah gudoomiyaha gobolka shabeelle hoose mudane maxamed ibraahim bare ayaa hay-adaha gargaarka bixiya dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxa uu ka dalbaday in gargaar bani aadannimo lala soo gaaro dadka saameynta uu ku reebtay fatahaadda wabiga si aan aragno indhihiinana aad ku arki kartiin in saameyn waxay ku yeelteen daadadkii iyo fatahaaddii wabiga in xaafado ay dad shacaba ay degan yihiin oo biyihii ay maasheeyeen xaafadihii oo dhan guryihii ilaayo qaar maxaallaha ilaa garabka ay soo gaareen xataa biyaha ilaa xudunta qaar u joogaan qaar jilbaha ay u joogaan guryihii oo dhan ay wada baabiceen ay biyihii soo wada galeen dhammaantooda sidaas si lamida ay saameyn ku yeesheen iskuulaadkii waxbarashada oo ay dadka wax ku baranayeen sidaas si lamida isbitaalkii weynaa ee degmada afgooye qeyb kamida oo ay soo galeen biyihii meel walba oo kamida degmada afgooye maanta saameyn ayay ku yeesheen biyaha ha u badnaadaan xaafadaha sida aytire iyo xaafadahaas kale ee gedigaas ku yaalo oo damaley oo kale xaafadaha dhagax tuur oo kale raqayl oo kale intaba waxa saameynta ku yeesha waa biyihii webiga kasoo fatahay ilaa baalguri intaasaba waxaa dhibaato maanta ay ka tabanayaan dadka hoygoodii oo baaba'ay goobihii waxbarashadoo baaba'ay goobihii kale adeega bulshada lagu bixinaya intaba ay saameyn ku yeesheen biyihii kasoo fatahay webiga waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka inay si deg dega gurmad ula soo gaaraan dadkan oo ay ugu jawaabaan xaaladda taagan ha ahaato dhanka caafimaadka oo ay kaneeco ay ka dhalan karto iyo cudurro kale cudurrada kale oo la socda biyaha wasaqoobay iyo maxaa yeelay xataa biyihii dadka nadiifka ay cabi jireen ayay saameyn ku yeelanayaan oo maxaa lahaa ceelashii biyaha laga cabaayay ayaa biyahani daadadka oo soo fatahay ay saameyn ku yeesheen marka in biyo nadiifa ay helaan dadkii hooy ku meel gaara ay helaan inta ay biyahan ka baxayaan in la helo sidaas si lamida caafimaadkii iyo maxaa lahaa mara kaneecooyinkii si deg dega inay dadkan ku helaan ayaan amar ku bixinaynaa in hay-adaha kala duwan sidoo kale hay-adda maxaa lahaa wasaaradda gargaarka deg dega wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee koonfur galbeed waxaan baaq ugu direynaa ayagana inay gargaarkaasi iyo ka gaaritaanka dadkan in wax loo qabto ayagana inay baaqaasi ay kasoo jawaabaan hadduu ilaahay idmo sidaas si lamid ah hay-adda sodma iyadana
waxaan u baaqayn inay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan dadkan ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah iyo dhanka caafimaadka ahaado dhanka shelterka amase hoyga ahaado iyo markana cuyin degdeg inay la soo gaaraan sidaas la mid ah waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka qaybooda kala duwan inay dadkaas u gurmadaan qof walba maanta waa xaalad murugo leh oo maanta ka taagan degmada Afgooye khaasatan in deegaanada ku hareereysan wabiga ayagoo u gudbay intaas oo mitir boqolaal mitir ku dhawaad nus kilomitir ee biyihii ay gaareen oo wabiga ka baxsan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si degdeg in loo jawaabo sidaas la mid ah degmooyinka kale ee laga soo sheegay fatahaadda oo ay ugu horeysa degmada Awdheegle iyo deegaanada Afgooye hoos yimaada sida Sabiidi Caanoole iyo Mareerey in intaba biyaha ayaa gaaray oo reer Sabiid waa tay idaacadaha iyo meel walbaba media aad ka aragteen oo dhibaatooyinka ay ka sheeganayeen in sidaas la mid ah Jannaale in Bariire in ilaa Qoryooli intaas oo dhanba ilaa Mubaarak intaba waa ay gaareen biyihii marka waxaan rajaynaynaa in si degdeg ah dadkaas loogu soo jawaabo si la mid ah waxaan codsanaynaa in hadhowna mustaqbaliyan sidii wax looga qabalay maxaa yeelay in webiga waa uu buuxsamay carra iyo qashin iyo wasaq ayaa ka buuxsantay in qoditaan rasmi ah loo sameeyo markuu daadkan maanta uu laabto in geesihiisana dhismihii hore looga dhisay waa uu yaraaday in laga sii ballaariyo intaas in ka badan laga sii dhigo waana Ibrahim Maxamed Mayo oo idinkaga soo waramaya Afgooye oo Shabeellaha hoose ka tirsan.